السلام عليكم داود يا لكم السلوات وركا دمبالك وركا قلبدا وركينا عاد كو داوان دونتان وحا كامل نقونا يد دولت غوباليديدا كو غعان سيري كان شهر جيستي غعان كي حسن شيق او كو كلا ديري غوديغا مدح بناني دورشوين كي حدود وا كوما شخصي لو دياريي غودوميها غوديغاسي حيسد كدخكيه لبدا هير دولت الصوماليا ورر قرشيسان او سي خيلديسان لو دياريينا waxa gudaha loogu galay saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin Soomaaliya tirada dhimashada iyo dhaawaca oo sare u kacday sida Kenyatu ay kaga jawaab celiyeen habka sugidda amniga Muqdisho oo galay gorgortan beeleed kadib markii dilalka qorsheysan ee ka dhacay caasimadda ay noqdeen kuwa hay'ad qabiil ku saleysan halkan ayaan idin kugu soo gudbin doonaa waa kuma xildhibaanka fariisinka ka sameystay bartamaha Soomaaliya ee hoggaanka u haya qorshaha nabad iyo nolol ee lagu fashilinayo hawlgalka xoreynta ee ka socda qaybo kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka waxaan sidoo kale idin soo gudbin doonaa safarada dibadda ee hoggaanka mucaaradka oo la mamnuucay kadib amar culus oo ka soo baxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi daawateen qodobada wararkeena daawada ku soo dhawaa wararkaasi wararka dhameystiran subscribe na saar channelka sidoo kale follow gree oo share gree page kan dambalka wararka ku maasan tahay daawashada ila socodka wararkana ana ku bilownaa sida hor dhac wararkeena aad ku daawateen hoggaamiyasha dowlad goboleediyada qaar kooda ayaa ka soo horjeestay go'aan qaadashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu kala diray gudiga doorashooyinka ee heer federaal ee Soomaaliya ama doorashooyinka qaran kaas oo sidoo kale qaabilsan arrimaha xuduudaha waxa soo baxay shakhsiga loo magacaabo Fila Soomaaliya goor hore ay diyaarisay inuu gudoomiye ka noqdo gudigaasi taas ayaana arrinta xiisada si abuurtay isla markaana walaac ku kordhisay hoggaamiyasha dowlad goboleediyada waxaa siyaasadeed oo dhinacyadu ay doonayaan in ay kula xifaaltamaan dawladda hadii ay qaado tilaabooyin ay u arkaan in ay ka soo horjeedaan awooddooda iyo danahooda siyaasadeed ee dheer madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala diray guud ahaan gudiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sidoo kale xuduudaha asagoo oo ku wargeliyay xukuumadda inay si degdeg ah u soo dhisto guddi cusub oo noqonaya gudiga heer qaran ee hoggaaminta doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha xuduudaha arrintaasi waxaa ka carooday saddex dowlad goboleed iyo sidoo kale hoggaamiyaha Puntland oo asagu meel dheerba ka istaagay habka ay u socdaan go'aan qaadashooyinka kala duwan ee Fila Soomaaliya kuwaas oo sheegay inaan aqbali doonin habka iyo qaabka ay u wajahayaan howlaha qaran madaxda xilligan dalka joogta kuwaas oo u muuqda inay hadba tigidada u siibayaan meeshii loo arko inay tahay mid ka soo horjeeda siyaasadooda isla markaana laga heli karo danaha gaarka ah ee WGD dowlad goboleediyada Koonfur Galbeed ee Galmudug iyo Hirshabeel ayaa xogta aanu helnay waxay muujinaysaa in ay xalay ku sheekaysteen in aynan aqbali doonin habka loo maray baabiinta gudigaasi ayagoo sheegay in gudigan uu ahaa gudi waayo arag iyo sidoo kale khibrad intaba u leh hirgelinta doorashooyin maadaama waqtiga lagu guda jiro xilligii laga bilaabi lahaa hirgelinta ballanqaadyadii horay ay u sameysay dowladdu waxaa muhiim ah in la helo waayo aragin hoggaamin kara howlaha doorashooyinka isla markaana awood iyo kalsooniba u haysta qabashada doorasho lagu kalsoon yahay balse go'aanada ay qaadatay Fila Soomaaliya ay yihiin kuwa dhaawacayay tijaabigii lagu gaaray doorashooyin dalka ka qabsoomay taasoo muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay sano bislaan inay doorasho dalka geliyaan oo ay ka bixiyaan nidaamka doorashada dadban ee ay Soomaaliya sanadihii la soo dhaafay ku socotay waxaa taasi barbar socda in hoggaamiyasha dowlad goboleediyadu ay ku gacan sayreen oo ay diideen shakhsiga loo magacaabay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka isla markaana laga dhex dooranayo xubnaha la soo xiro Abshir Buqaari ayaa safka hore fariistay isla markaana goor horeba loo diyaariyay inuu noqdo gudoomiyaha gudiga doorashooyinka heer federaal isla markaana hoggaamiye doorashada qaran ee dalka ka qabsoomaysa inkastoo gudiga laga cabsii qabo inuu magacyaal noqdo waxaana lagu wargeliyay inuu hawshaasi u diyaari garoobo marka xukuumadu ay soo gudbiso liiskiisa doorashada qabsoomaysana oo tartankeeda isku diyaariyo warar qorsheysan oo si xeeladaysan loo soo abaabulay ayaa lagu qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin Soomaaliya sida ay xaqiijisay warbaahinta caalamiga iyo saraakiil ka tirsan dalkaasi sida ay xogaha lagu helayo waxaa warar ku qaaday xarunta ciidanka difaaca Kenya
gobolka Jubada Hoose nin hubaysan kaas oo soo xirtay diriiska ciidanka KDF sidoo kale ku soo isku hubeyay oo qaatay qoriga ay caanka ku yihiin ciidamada Kenya ee G3 ama faalka loo yaqaan iyo sidoo kale booshkiis iyo tuutaha ay wataan ciidamada waxa uuna si kadisa u soo galay saldhigga asaga oo toogasho ka bilaabay gudaha saldhiggan oo ku yaala deegaan ama loogu magac daray Sarira Forward kaasoo ku yaala xadka aan rasmiga ahayn ee gobolka Jubada Hoose oo la wadaago gobolka Soomaalida ANFD ee dalka Kenya sida ay xaqiijinayaan saraakiil la hadashay wakaaladda wararka AP wararkana waxa uu ahaa mid qatar weyn lahaa isla markaana lagu dilay ugu yaraan 3 askari oo ka tirsan ciidamada difaaca Kenya halka 5 kalena ay ku dhaawacmeen ciidamada ayaa ugu dambeyntii toogtay ninkan isla markaana waxay sheegeen in uu ahaa warar argagixiso oo loogu talagalay in ay ku nafwaayaan askar ka tirsan ciidamada difaaca Kenya ee ku sugan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya habka loo sugayo ammaanka magaalada Muqdisho ayaa gorgortan beeleed kale kadib markii dilalka qorsheysan ee ka dhacay caasimadda ay noqdeen kuwo ku socda qabiil iyo hayb isla markaana si gaar ah loo beegsanayo dadka magaalada Muqdisho qaarkood sida ay xaqiijinayaan ila ka tirsan hay'adaha ammaanka maamulka hore ee gobolka Banaadir odayaal dhaqameed waxa bilowday guluf ballaaran oo lagu diidan yahay qaabka loo sugayo hay'adaha ammaankuna ay u hawlgalayaan iyadoo lagu wargeliyay in la abuuro ciidan ku dhisan qaabka ay u degan yihiin looguna kala badan yahay magaalada Muqdisho beelahuna ay u degaan dadka dega gobolka Banaadir oo inta badan hal hayb u badan ayaa waxa ay soo jeedinayaan odayaashooda iyo siyaasiyiintooda in la abuuro ciidan gaar ah kuwaasoo ka hawlgala magaalada Muqdisho beegsadana kuwa dilalka qorsheysan iyo dhibaatooyinka kala duwan ka geysanaya caasimadda 24 saac ee la soo dhaafay iyo wixii ka horreeyay wax walba oo dhacay waxay ahaayeen kuwa ku salaysan hayb qabiil iyo beegsi gaar ah ayuu yiri mid ka mid ah mas-uuliyiintii hore ee maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo sheegay in wax laga xumaado ay tahay in la mareen habaabiyo mar walba qorshaha nabadgelyada caasimadda lagu sugayo kaas oo ku hawlanaa intii xilka uu hayay sidii mar uun loo hirgelin lahaa balse dowladda jirta aynan fahansanayn ahmiyadda gaarka ah ee qorshahani mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa farta lagu fiiqay kadib markii uu ka baaqsaday ka qaybgalka kulamada baarlamaanka ee ka furmay Muqdisho iyo sidoo kale inuu dhowaan si jeesjees ah kaga hadlay wararkii dhimashada badnaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiire waxaana uu ahaa shaqsi ay aad iskugu dhow yihiin farmaajo kaas oo sidoo kale muujiyay in beeshiisu ay si gaar ah uga dhaqdhaqaaqayso gobolka Hiire balse aynan ka dhex muuqan dagaalada wadajirka ay u galayaan beelaha qaarkood iyo ciidamada dowladda xildhibaan daaire Muunjo oo ku sugan gobolka Hiire dhowaana isku soo sawiray isagoo wata tuute iyo qori aka iyo booshkiisa isagoo jooga sariirtiisa joodariguna uu u xiran yahay marakanacadiisuna ay u xiran tahay ayaa waxa uu mar kale ka soo dhex muuqday warbaahinta isagoo sheegay in madaxweyne Xasan uu kala hadlay dagaalada balse waxaa la aaminsan yahay in ay labada mas-uul ay ka wada hadleen in jeeso uu gacanta kala baxo guud ahaanba howlaha nabad iyo nolol uu kaga wado gobolka Hiire safarada dibadda ee hoggaanka mucaaradka ayaa la mamnuucay kadib amar ka soo baxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweyne Muuse ayaa dhibsaday dhaqdhaqaaqa ay wadaan xubnaha mucaaradka kuwaas oo inta badan looga adkaaday dagaal siyaasadeedkii ka jiray Soomaaliland ee arrimaha doorashada kadib markii uu xaqiijiyay in ay SDP siyaasadeed ay sameeyaan qaar badan oo ka mid ah hoggaamiyeyaasha dowlad goboleed waa hoggaamiyeyaasha mucaaradka ee deegaanada Soomaaliland ayuu bilaabay sidoo kale in uu sii saaro culays lagu dhimayo awooddooda isla markaana looga hor istaagayo inay taageero ka helaan meelo kala duwan oo ka tirsan dibadda ama dalalka gobolka safar ayaa la filayay inay Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale wafdi uu hoggaaminayo ay ugu kici timaan dalka Imaaraadka Carabta halka sidoo kale Faisal Cali Waraabana la sugayay inuu Kenya balse arrimahaasi hakada ayaa la geliyay sida ay noo xaqiijiyeen ila ka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyo mucaaradka waxaana la sheegay in amar ka soo fulay madaxweyne Muuse guud ahaan baarintaas lagu laalay laguna wargeliyay in suurtagal aanan ahayn in mucaaradku ay dibadda u dhoofaan iyagoo abaabulaya weliba xasarad siyaasadeed
تن أيانا لحقي جي إن لغور قليي ماريها قرون قد يارضها عقالي هرقيسة إيا قرون مدى كليا كويا لسومالي لانو لغور قليي إن هايد الدولستو أين أقلان دونين إن لقادو شخصيات كاسي يدو ديارضها قاركونا لغور قليي إن أي كفو جنادان أو أي كوان توبان قوانا نعاسا إنتا داوتين وغلبا وراركين أضاو دكسودة وراركاسي إنتا داوتين وخذوا بدأ وركن ودمستران وركن وركن حقيقة أنت ندوبو كل مدونة طبعا نبقليو سبسكرايب ساري جانال كسيدو كلا فلو غره وشير غره ويجكنا وانا كما سنتا إذا وشده إلا سعودك وركن قايبتو هسانا كومنتيك عدو نقول رب